halkan waa guriga aan deganahay ee aan ku noolahay waa guri kira ah ee xasan leeyahay xaruuran leeyahay ee ilaahay ka sakoona anay isugayaan marka waa sababta keentay in aan ka codsado shirkadda isgaarsiinta hormuud inay shaqo isiiyaan waxaan suurageliyay hadda idinka qayb aad ka tihiin hadii fariintaasi aysan si fiican u sheer gareen lahayn inaysan idin soo gaari lahayn marka aadan ugu mahadcelinayaa ummada Soomaaliyeed oo dhan aanu kala saasaarin aadi u maasiyo ee garab istaageen inta in ka sii badan insha Allah ta'ala waa ka filaya tanna waa shahaadadii jaamacadda iyo transcriptigeedi ama maadooyinka jaamacadda natiijada aan ka keensaday midanna waa shahaadadii dugsiga ee maxaladaay sare ee tan dawladda waxa kul faqsantii dalada FVNIS ay bixisay kuwan waa qayb ka mid ah shahaadooyinkayga waxbarashada tani waa dowro ama seminar oo shahaado aan ka qaatay oo aan ku qaadanay masjidka Cali Jimcaale oo aan ku baraneynay al-qidaab wal-liqaa wal-athaar ama waxa public speaking loo yaqaan ee sida raad loogu yeesho bulshada dhexdeeda markii aad wax ka tabinayso maadaama kulliyad shariica aan ahaa khudbadaha masaajidada marka laga akhrinayo si qirad leh habka loogu akhri karo saameyn dadka lagu yeelan karo gudbinteeda ku salaysnayd tani waa shahaadadeedii saxaafadda ama barashada saxaafadda ee aan ku soo qaatay waaye tani computer waa shahaadada computer oo aan ka soo qaatay waaye ee midan waa caafimaadka isna aan qayb ka bartay waa general disease ee midan kalena waa first aid ki waaye ee marka qaybahan dhan caafimaadka ay aad u qusayaan oo first aid ki general disease keygi waaye tani waa shahaada sharaf barnaamij oo استاذ كبع وقبته شقوي قدت كل يقول يري قليه يا أنا شهادة عن كقاط واي مركا تنا وشهادة دي جامعة دا ترانسكريبت هذه أما ما دوين كجامعة دا نتيجة دا عن ككين صدي مدنا وشهادة دي دوكسيجا محل دا سرة تن دولة دا وحاكل فاقسنتي دلد إف فينيس أي بحسي مركا وكا هيركي وحبرشدة أما باك جراوند كي وحبرشدة sidaas waaye marka sida awoodeedaan shaqada u codsanaya guriga kaladiisa iyo waxyaabaha aan u maareeyo hormuud marka le shaqo isiya igu tixgeliya aqoonteeda ayaan leeyahay Ismaaciil Maxamed Sid Cali waa qofkan aad u jeedaan waa qofkan naafada ah bulshada naafada kamid ah ahna ruux wax bartay ifka aysan u saarneen hooyo aabo maadaama labada ruux ugu danqashada dhow ay yihiin salaam rahantaana shaqo la'aan muddo aha xalay ayaan fariin ku soo baahiyay bartayda Facebook-ga ah taas oo aan ku dalbanayo in shaqo ay isiiyaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Hormuud waxa ku xirantay iyadoo dalka ay ka jiraan shirkadda wallahi Hormuud hadda waxay ka mid tahay markii run ahaanta laga hadlo shirkad isgaarsiin shirkadaha isgaarsiinta midda ugu sareeyso uguna danqashada dhow ee samafalka sameeyso iyo qayb ka tahay sidaas awoodeedii iyo waxaan go'aansaday in Hormuud codsigaasi shaqo aan u bandhigto si ay ugu tixgeliyaan codsigeeyay wax fariin ah wulin ma kaash maya wuli ilaa hadda wax fariin xali oo aan fariinta aan qoray ilaa ay hadda wax fariin ah ama jawaab ah kamaan helin laakiin anoo ku kalsoon rajada Ilaahay kadib tan maamulka sare ee Hormuud ee danqashada ee diineed ku saleysan waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala in fariintayda sida ugu dhaqsiya badan ee iga soo jawaabaan tixgeliyaan codsigeega shaqadana ay ii aqbalaan maadaama anahay qof naafa ah wax bartay waxbarashada ilaa heerka koowaad ee jaamacadda dhameystay aaminsanna inuu shaqeysan karo la falgali karo bulshada inteeda gale ayaan u codsanayaa in shaqadaas liisiyo si aan ugu maarmo inaan dabarsado waxaan rabaa inaan shaqeysto oo aan xirfadda aan leeyahay ama aqoonta aan leeyahay aan ku shaqeysto wax ku qabsado marka sidaas aawadeedii ayaan ugu dalbanayaa Hormuud inay i shaqaaleysiiyaan mar kale iyo mar kale Hormuud waan ka codsanayaa inay iga aqbalaan codsigeyga si alle dartiis ah qof walba muuqaalkan uu soo gaaro muslim aana waxaan ka codsanayaa si fariinteeda Hormuud ay u gaarto in insha Allah ta'ala ay share gareeyaan insha Allah intaas ayaan ka codsanayaa shaqada ugu dambeysa wallahi anigu school waxaan dhigay private ah
حنون كان مدام وسيتر ما ينا حتى أودي أو حاوم ليس إني إيسي دي ديسو إن عن سي وضع سيدا أودي دي مركا شقد أودم بيس سكول بريف هذا أها معلن أنا ها مركا حتى معلن نمذا حتى ميل بدن عن وأنا أنا نعرف نمذا إذا أنا أقول جد جينا يعني شقد كدون تي بس لكن مدام بدي واحد برشاد بريف أود بدين سكول هذا الدولة ده هذا بدي ده جارة عندي سجا هايان وهذا مرد الدولة ده إلى سيوري جيسو ku ma saamaxayso kuumana ogolaanayaan in iskuulka qaab qof naafo isticmaala ay kugu sameeyaan qof walba wuxuu ku leeyahay ma ka bixi kartid ma isticmaali kartid aqoontaada lama tixgelinayo bal caaqayn dhismaha iyo habka wax walba ku fududeyn karo fasalada inaad tagto yaa lagu wax yaraya sidaas aawadeedana shaqada aadan ku helin sida ruux oo dabars u soo doonta amal laga dhigaya lacag oo 100 kun ama 5 dollar lagu tuuro waxa lagu leeyahay orod shaqo ku ma heli karnay marka sida maadaama dhacdooyinkaas oo ugu dhaceen marar badan ayaa waxaan isir bal markaan hormuud hooyadii isgaarsiinta way maxallaha samafalayaasha kamid tahay adan oo da saacidee leedahay bal hormuud shaqada ka dalbo ka codso aqoontaada iyadoo kugu tixgelinayso walaahi badi subtitle ahaan luqada ingiliishka aan bixinayay luqadaas dad badan hadda aan ka wax baro oo hadaba nolosha ardayda wax bartay marmar ha ku soo gartaan kii Ilaahay garasiyo waxa ku sii iyo nolosha isaga wadwaday marka maxalla xisaabaadkan waa isaga fiicnaa oo xataa meedamiinadan saxaafada xeeban ka ahaa oo hadda page YouTube aan leeyahay oo fariimo aan ku soo gudbinayo oo qisas diini ah wacyigelin ah aan isaga soo bandhiganay marka sidaas aawadeeda ayaan hormuud ugu codsado marka dhinacyo badan iyo meelo badan oo iyaga u baahan yihiin xataa aan isleeyahay aniga shakhsiyan Ismaaciil waad ka kaabi kartaa waadna ka soo bixi kartaa sidee ugu falceliyeen dadka kugu xiran bartaada Facebook farmiskaaga iyo dadkii kale ee Soomaali sidee ugu falceliyeen wallahi horta si aad oo weyn Soomaali garab istaag fiican ay sameeyo horta fariinta inay baahdo meel sare ay gaarto إن شاء الله تعالى وحنا سور قليبة هدا إذن كخيب أت كتهين هدي فرين تاسي أي سنسفي عن أشير جرين لهين إني سيدي سو جاري لهين مركا هذا نقول ما هدعلنا يا مدة الصومالية ذا دن أنا وكل ساسارين هذه أمسي وإقرب استاجين أنت إنك سي بدن إن شاء الله تعالى وكفيلا يا هرمود نسيدة أمدة سيو قرب استاجت باخي هذا كل دون يو جيدنا يانا إن ينا عصي جي أي تحجلي سو شقدا سي سو جوابتان إن شاء الله كعسنا يا هرمود مركا لو حا إذن كعسنا إن شق إسيسان شق إسيسان شق إسيسان سان أول شق إسو نلاشنا عن أول فلا قال إن شاء الله دت أو كل يرجلنا يو فريمك وصو درايو دذال هقورسنين إن شاء الله وهليسا دت كلها يا ويجران دت قيبتودي أو حتى وحان أركاي خير الله سيهم في عم جنايا